وعنا wanaagsan daawada meel walba aad joogtid kuna soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Marcadda Show xiliyadan oo kala aad ka barateen inaad ka daawataan barta YouTube-ka waa 8 February sanadka 2021 qodobada barnaamijka aan inta badan ku eegi doono waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya doorashooyinka halka ay wax kala marayaan iyo maanta oo ah maalinta ugu dambeysay ee muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareykanka oo sheegay in cunaqabataynta Iiraan aan laga qaadi doonin inta laga bilaabayo wada hadallada hubka nuclear-ka la xiriira iyo xog dheeri ah oo ku saabsan sidee ayay jabhadii TPLF ee dalka Itoobiya wali saameyn ugu leedahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya sidee ayay caqabad ugu noqotay doorashooyinka dalka ee ilaa iminka isku mari laayeen madaxda dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee Marcadda Show mar kale ku soo dhawo barnaamijka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo waqtigooda uu ku ekaa 27 December ee sanadkii la soo dhaafay 2020 ayaa loo diray fariimo loogu ballaminayo inay ka soo qayb galaan kulan maanta ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya halkaas oo si ku meel gaar ah ugu shiraan xildhibaanada golaha shacabka maadaama goobtii ay ku shiri jireen dhismo uu ku socdo fariin qoraaleedka loo diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa lagu muujiyay ajandaha ugu weyn ee kulankooda inuu yahay akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad heerka labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo warbixin ku saabsan waxqabadka boqolkii maalmood ee la soo dhaafay xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka marka laga yimaado arinta akhrinta wax ka beddelka sharciyada waxbarashada ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mr Hoble ayaa maalinta Berrito oo Talaadaha hortagi doona xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaana xildhibaanada uu ka hor sharaxi doonaa warbixinta loo qaybiyay ee ah waxqabadka xukuumaddiisa tuhun iyo kuuc badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho kaasi oo laga qabo xukuumadda in codsi muddo kororsi ah ay la hortato golaha shacabka sidoo kalena waxa jira olole muddo kororsi ah oo si hoose u socda magaalada Muqdisho inkastoo aanan wali la soo bandhigin afayeenka baarlamaanka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalin ka hor markii madaxweynaha uu hortagay waxa uu sheegay in xildhibaanada aanay halkaasi u joogin in muddo kororsi u sameeyaan xukuumadda iyo dawladda dhexe ismarwaa iyo isfaham siyaasadeed oo adag ayaa ka dhex taagan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada taas oo ku aadan doorashada dalka ka dhacayso iyadoo arinta ugu daran ay la isku hayaan ay tahay 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gado ee Koonfur Galbeed Soomaaliya xalay si xoogan ayaa rasaas xilli saqdhaxa looga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo oo siyaabooyin kala duwan xabadahaas ama rasaastaasi lagu sheegay in loo ridayay dadka qaarkii ayaa waxay sheegeen in rasaastaasi ridayeen ciidamada xoogga dalka kuwaas oo la sheegay in ay ku muujinayeen in waqtiga muddaxileedka uu ka dhamaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay saqday dhexe inkastoo macluumaadyo dheeri ah aan laga helin rasaastaasi sida xoogan u dhacaysay haddaba Itoobiya gaar ahaan jabhadii TPLF ee ka dagaalamaysa dalkaasi Itoobiya oo muddo xukunka Itoobiya haysa waxa la leeyahay wali saameyn xoogan ayay ku leedahay arrimaha Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka sida wax u jiraan awoodda inta la eg ee ay wali ay leeyihiin jabhadda TPLF ay ku maqoonin karaan iyo saameyntii soo jireenka ahayd ee ku lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya waa kan saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir tagtadii hore ee jabhadii TPLF ee muddada dheer xukunka Itoobiya gacanta ku haysay wali waxa ku daaban warar dhacdooyin iyo xogo ay adag tahay in la baahiyo waqtigii ay xukunka joogeen inta badan xogahan waxa ay daha ka rogoyaan sida kooxdan u ahayd suuf alool saan ka dhigtay dal kasta oo geeska Afrika ku yaal gaar ahaanna sida ay Soomaaliya majaraha ugu haysay muddadii dheereed ee xukunka Itoobiya ay kooxdu gacanta ku haysay khaanadaha xogahani ka soo baxayaan waxa ugu xoogan xafiiskii 30 sano ay sirta ku ururinayeen ee Addis Ababa uuna xukumayay generaalkii sida qarsoodiga ah aan sawiradiisa iyo muuqaalkiisa midna loo heli karin ee Getachew Asife waxa si cad u baahinaya hadda sida muuqata kooxda xukunka kala wareegtay TPLF ee barwaaqo qayb ka mid ah waxa laga helay dadkii ay ku dhex lahaayeen seeska siyaasadeed ee Soomaaliya xogta aanu maanta sii daynaynaa waxaanu ka soo xiganaynaa jariirada lagu magacaabo African Intelligence taas oo warbixin ka qortay xaaladda ku saabsan TPLF ee Soomaaliya waxayna ciwaan uga dhigtay wakiiladii TPLF oo wari carqaladayn ku haya siyaasadda Soomaaliya warbixintana waxaa lagu bilaabay xubno gaar ah oo ka mid ah dabaqada siyaasiyiinta Soomaaliya
waxay weli daacad u sii yihiin kooxdii TPLF taas oo saameyn weyn ku yeelatay doorashada soo socota ee Soomaaliya abuurtayna kala qaybsanaan fog dagaal u dhaxeeya Abiy Ahmed iyo TPLF oo waddanka soo xukumaysay 27 sano waxa uu soo tallaabay Soomaaliya hareeyayna siyaasadda Soomaaliya sababtay kala qaybsanaan adag oo dhinaca doorashada soo socota ah taasoo madaxweynaha xilku ka sii dhamaanaya ee Farmaajo iyo xaliifkiisa ama isbahaysigiisa Abiy Ahmed waxa loolan adag uu kala dhaxeeyaa kooxdii hore ee daacadda u ahay TPLF kuwaasoo xasuul duub ugu jira inay xukunka mar kale ku soo laabtaan ayaa lagu yiri warbixinta Addis Ababa ciidan ahaan ayay u joogtay Soomaaliya laga soo bilaabo 1996 2001 2006 ilaa 2009 waana aqliyada ka dambeysay in nidaamka federaaliinska u qaybsamo sida uu yahay maanta intaasi wixii ka dambeeyay hoggaanka TPLF iyo hay'adaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay yeesheen xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aad u adag warbixinta waxa lagu xusay Tedros iyo Gabre muddo dheer waxa hogaaminaya ciidamada TPLF ee Soomaaliya jooga Colonel Gabre laakiin loo yaqaan General Gabre marka ay ciidanka Itoobiya galayeen Soomaaliya waxa uu ahaa Colonel laakiin si degdeg ah waxa uu ugu dallacay amaanduulaha ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka Soomaaliya laga bilaabo 2008 igad waxay u magacowday shaqooyin kala duwan wuxuu ka bilaabay inuu noqdo ergeyga igad ee Soomaaliya wuxuu uga sii dallacay inuu noqdo la taliyaha xogayaha guud ee urur goboleedka igad ee dhinaca siyaasadda shaqooyinka kala duwan ee uu soo qabtay waxa ay u siisay awood inuu burburiyo dibna u qaabeeyo xulufada siyaasadeed ee Itoobiya muddo dhan 10 sano badanaa waxa uu garab ka heliyay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya 2012 ilaa 2016 Tedros madaxa WHO ee hadda sidaas awgeed marna ma ahayn wax kadisa ama wax lala yaabo in la arko madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga safka hore fadhiya xaflad ama dabaaldeg ka dhacay Maqale 2015 oo lagu weyneynayay sanad guuradii afartanaad ee TPLF jamhadda xoreynta shacabka Tigreega Xasan Sheekh markii uu ku guul daraysay doorasho ay taageeraysay Addis Ababa 2017 hadda waxa uu mar labaad u tartamayaa doorasho la filayo inay qabsoonto waxa uu ka mid yahay dadka ugu codka dheer ee mucaaradka ku Farmaajo si kaasi kale isaguna u sharaxan doorashada Febraayo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu taageero weyn u ahaa TPLF Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaan Geelle waxa uu ahaan jiray caawiyaha Gabre markii uu Gabre ahaa ergeyga igad ee Soomaaliya 10 sano ee tagtay Geelle waxa uu ahaa nin isku xira siyaasiyiinta Soomaalida iyo TPLF dhinaca wada hadallada warbixintu waxa ay kala oo eegtay xagga sirdoonka waxa jira kooxo siyaasiyiin Soomaali ah oo saameyn leh siyaasadda rogroga ka tirsan dawlad goboleedyada ay TPLF ku xisaabtamaan waxa ka mid ah Axmed Islaam oo loo yaqaan Axmed Madoobe oo ka tirsanaan jiray midowgii maxaakiimta Islaamka ciidanka Itoobiyana ay ka saareen Muqdisho 2006 Madoobe waxa gacanta ku dhigtay Itoobiya halka oo dhowr sano ku sugnaa taasoo u suuragelisay inuu xiriir badan la sameeyo maamulka Addis Ababa markii uu ku laabtay Muqdisho Axmed Madoobe waxa loo doortay xubin baarlamaan kadibna madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland 2013 muran siyaasadeed awgis doorashadii maysan ictiraafin dawladda federaalka ee waqtiga ugu dambeyn labada dhinacba inay heshiiyaan waxay ahayd mid mahadideeda ay lahaayeen Gabre iyo Tedros oo kala dhex galay Axmed Madoobe waa mid ka mid ah mucaaradka waqtigan ugu daran ee wajahaya Farmaajo laga bilaabo markay Itoobiyaanku soo galeen Soomaaliya 2006 hay'adda sirdoonka Itoobiya waxay xiriir la dhisayeen hay'adda sirdoon ee Soomaaliya qayb ka mid ah madaxdii soo martay hay'adda sirdoonka ee NISA waxay u bedeleen hay'ad siyaasadaysan 2017 madaxii hore ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloshe waxa uu ka shaqeeyay danta TPLF waxa uu ka caawiyay in NISA ay qabato Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaan qalbi dhagax
hogaamiye ka mid ah jamhadda xoreynta Ogaadeen ee Jooxa ama ONLF kaas oo ku sugnaa xilligaasi magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya. Kadib markii uu Farmaajo awoodda la wareegay 2017 ugu horreyntii waxa uu Farmaajo la shaqeeyay TPLF, laakiin kadib markii ra'iisul wasaare Abiy uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xoogga saaray in shaabadihii TPLF uu ka nadiifiyo hay'adaha Soomaaliya. Kadib ku dhawaad 30 sano oo ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya iyo in xisbi loo diyaariyo inuu xaalad mixnadeed kula noolaado madaxweynaha xilku ka sii dhamaanaya iyo xulufadiisa. TPLF saamaynteedii dabada dheereed ee siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa doodaha bulshada in dareenkooda laba dhinac oo kala fog ay kala taagan yihiin, kuwa diidan iyo kuwa taageersan. Kay ahaataba saamaynta haraadiga TPLF ee baxsadka ah, jujuubka iyo madax garaacidda Abiy Ahmed ka heli maayaan Soomaaliya meel gabbaad u noqota waqtigan ayaa lagu soo gabagabeeyay warbixinta uu qoray wargeyska African Intelligence taas oo la baahiyay 2 bishan, waxaana ay muhiimad weyn siinaysay sida weli ay TPLF ugu xoogan tahay gudaha Soomaaliya. saacado ka horna ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in TPLF faragelin weyn ay ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haddana maamulkiisu uu ka shaqaynayo sidii dalalka gobolku ay u degi lahaayeen, dagaalka loo xawilayna ay uga soo kaban lahaayeen gaar ahaan Soomaaliya. aad ayaad u mahadsantahay Faarax Cabduqaadir. gabagabada barnaamijka haddii aan eegnana madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in cunaqabataynta dhaqaale aan laga qaadi doonin dowladda Iran haddii ay fulin qodobada heshiiska nuclear-ka ee la saxiixay 2015. Biden ayaa sidaas ku sheegay waraysi uu siiyay telefishinka CBS ee ka soo baxa dalkaasi maalinimadii shalay, laakiin hogaamiyaha sare ee dowladda Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa sheegay in Tehran aanay heshiiskaasi u hoggaansami doonin ilaa inta Mareykanka marka hore cunaqabataynta dhaqaale qaadaya dowladda Iran. heshiiskaasi oo la gaaray 2015 waxa uu dhigaya in dowladda Iran ay xadido barnaamijkeeda hubka nuclear-ka oo ay arintaa ay ku bedelato cunaqabatayntaasi oo laga dabciyo. madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump ayaa Mareykanka ka saaray heshiiskaasi 2015 wuxuuna dib ugu soo rogay cunaqabataynta, arintaas oo dhalisay in Iran ay ka noqoto fulinta qodobo dhowr ah oo heshiiskaasi uu dhigayay. Iran waxay sheegtay in barnaamijkeeda nuclear-ka uu yahay mid nabadgelyo ah tan iyo waagaasi ay kordhisay xaddiga uraniumta ay tayeyso. uraniumta la tayeeyo ayaa loo adeegsan karaa tamarta warshadaha nuclear-ka, laakiin waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa in laga sameeyo qunbulada nuclear ah. falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga intaa qaybtan xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo.